بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين دمان أمد السومال للميري تشوكتو قد يدويد بأوحان كوهم بريانا يا تضوى تضيلاتهم قريده صون قشادة حريردي سومال الان أو كوب بأغرادكو يسكال بقولي الكوب يسكاشن كستيتو يكي مي برعو أغانا واغي تضيلاتهم بي سومال لا ترتي إلهي بقى مهدله واي كورتي واي حوغي ستي واي عدكاتي واي مرقاي ستي لين عوال بقى حقا بسيركا سياسادا ورمركا نقالها عافماتكا وحبرشادا نقالها أوكو بعي إن بضن بي هنا قادي وحبضنا ووقبي ترى الدون كوا ترى سقالة متونوه مر والبا وحضا دمان بنا أدمنا وحبونو لين وقبي هذا الصور مر والبا قفية انتو كاركالا مركا إن بضن بي نقبصاني إن بضن وينو هردي إن شاء الله تعبكنا وينو دوانا لكي نهرو مرأ dadkeen oo isticmaalada barwaaqo inuu gaadhamo ilaahay ka rajaynaya waxaan u duceynaa dadkii ku shahiiday soo noqoshada la soo noqoshada go'nimada kuwa dalka dhismiisa ku shahiiday kuwa iyagoo talnaayo dayaca iyo xanuun u dhintay iyo dhamaan waxa mas'uuliyadana la xaristo dhalinyarada daayirta waxaan ku dardaarmayaa inay dalkooda u tabcaan oo wixii ka dhiman sidii loo dhisi lahaa oo ka mid tahay horumarka dhaqaalaha nabadkooda noolaashaha isdhexgalka iskaashiga iyo aragtida fog oo laga madaysanaado howlaha inoo yaalla waxaa ka mid ah ictiraafkii oo weli aynaan gaarin waxaa ka mid ah dhaqaalihii halkan doonina aan gaarin waxaa ka mid ah dadkeena oo abaaro badan tabaalayeen oo in badan dayacan tahay ama xoolay ka baxeen oo u baahan yihiin dhaqaale waxaa ka mid ah caafimaadkeena oo weli diyaarada loo raaco cudurro yar yar oo halkan lagu daweyn kari karo waxaa ka mid a jaamacadaheenna oo la tayeeyo oo gaara ilaa heer dadku ay kuweyna soo doontaan howlahaas odhan baa loo dhiban waxaan rajeynayaa ilaahay idinka mustaqbalkeenu gaadhno da'yarta soo koraysa ee kuwa joogaa waxay haystaan dalkoodii oo hore oo ay ka taliyaan inay wanaajiyaan ictiraaf oo halaan dhisaan boo horay oo aanu ku dhicin talaxumo kale iyo dagaal dambe iyo ciil dambe adduunku waa wada midoobayaa oo dad baa yahay waxaa tihiin infisaaliyiin oo soomaali baa ka go'aysaan soomaali midooda annaga horseeday awoodaasha iyo abayaasha u dhintay hargeysaa laga asaashad soomaaliyeed soomaali jacayl iyo islaam jacayl koobaanu ka nahay laakiin waxa weye dee sida soomaali isugu imanaysa iyadoo oo wada tashata oo siday qaram ahayd oo ahaa laba guri laba dowladood isqadarisa deegaan deegaan isu qadarisa qof qof isu qadarisa dowlad dowlad isu qadarisa oo siwanun bay isugan karta wiilasha xamar maqla un waa muqadas midnimadu iyo maxay soomaali uga go'ayaa waxay agaysateen iyo waxaa duwiseen iyo talaxumaanta maanta ay ku jirtaan iyo tagudiina taalla nin arkaya adiina mar maayo dinanidoobi maayo dhammaan dadka waxaan ugu baaqayaa inay dowladooda ilaashadaan dadka iyo dowladaha dariska kula noolaadaa nabad caalamka oo dhan kula noolaadaa nabad iyo wanaag nimankaa soomaaliyeed ee muqdisho looga taliyan xoolahayna waxaanu ugu baaqaynaa walaaltinimo wada noolaansho isqadarin iyo is-xurmayn labadoodooda walaalaha aad iyo aad uga mahadsantihin.